madaxda bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta shir Muqdisho waxa uu kula yeeshay mas'uuliyiin ka socday bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka waxaana shirka looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in bangiyadu ay xoojiyaan ku dhaqanka sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgashiga argagixisada bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa loo soo jeediyay in ay ka hortagaan lacagaha lagu maalgeliyo kooxaha xagjirka ah ee bangiyada dhexmara taas oo halis ku habaaleeyay xasiloonida dalka maadaama dalka uu galay xaalad dagaal gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo marka shirka uu soo idlaaday saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in madaxda bangiyadu ay ballan qaadeen in nidaamka bangiyada ay mas'uul ka yihiin la marsiin doonin lacago shaki dhalin kara maanta oo taariikhdu tahay 14 bisha November waxa aan shir ku la lahayn haddaan nahay maamulka bangiga dhexe maamulka bangiyada ganacsiga ka haysta ruqsadda ama shatiga bangiga dhexe shirkaas wuxuu daaranaa hawlaha wada shaqaynta ka dhexaysa bangiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay waxaanuna inta badan xoogga saaray oo ugu muhiimsanaa marxaladda dalku ku jiro iyo in dhammaan bangiyada ay laba laabaan dadaalkooda la xidhiidha in sharciga loo yaqaan MLCFT ku dhaqankiisa iyo inay ka hortagaan lacagaha lagu maalgeliyo xagjirka oo ah halista ugu badan ee wajahaysa maanta bangiyada iyo cid kastoo lacag ka shaqeysa marxalad waddan ku jiro oo ah marxalad runtii duruuf security ama amni waxaa laga maarmaan oo aan ku adkaynay madaxda bangiyaduna ballan qaadeen in ay labalaabaan dadaalkooda la xidhiidha ka hortaga in aan la marin sistemka bangiyadeena lacag faldambiyeed ku shaqale hadday tahay lacagaha xagjirka iyo mid kale oo dembi kale ku shaqale toona iyo inay soo riboodaan oo ku soo wargeliyaan hay-adaha ku shaqada leh wax kasta oo transaction shaki leh iyagoo u riboodaya hay-adda ku shaqada leh FRC bangiga dhexana wada shaqayn dhow la sameynaya ujeedada shirku sidaasay ahayd dhammaan waa isku afkaranay madaxda bangiyada iyo ururka bangiyada Soomaaliyeed waxaanuna insha allaahu ku dadaali doonaa inaan shirarkan joogtayno oo si joogta ah u kulanno waqti ka dhow waqtiyadii aan hore kulamada qaadan jiray oo ahaa 3 biloodba mar si loo labalaabo dadaalka loo baahan yahay in wax looga qabto caqabadahaas agaasimaha ururka bangiyada gaarka loo leeyahay Yaasiin Maxamuud Cibaar ayaa ka hadlay qodobada madaxda bangiga dhexe ay isla garteen kulankan oo qodobo muhiima maanta looga dooday waxaa si gaara loo dul istaagay arrinta la xiriirta in bangiyadu ay xoojiyaan fiijignaan dheeraadana ka muujiyaan arrinta la xiriirta sharciga AMLCFT sharciga oo bangiyada horey aad loogu tababaray si fiican ay u yaqaaniin aqoon xeel dheeri zaa'idan ay u leeyihiin laakiin maadaama hadda waddanku uu galay xaalad kale uu galay iyo xaalad adag oo ku jiro waddanku in la muujiyo fiijignaan dheeraada in lacagaha lacag dhaqidda ama lacagaha faldibiyeedyada ku saabsan inaysan bangiyada marin in haddii hal mar la jeegareyn jiray in laba mar la jeegareeyo taa oo badqabka maaliyadda Soomaaliya kor u qaadaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan la kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta waxa lagu yeero argagixisada isaga oo ku adkeeyay dardargelinta qorshaha qaran ee lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee maalgeliya Al-Shabaab Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho